kusocoto waaxda biyaha deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Banaadir og dalada dahab iyo shirkadaha leh ceelasha biyaha bixiya shirkadaha shakhsiyaadka iyo injineerada ceelasha biyaha qoda shirkadaha biyaha safeeya iyo kuwa biyaha keena hay'adaha ka shaqeeya biyaha deegaanka isbeddelka cimilada gudoomiyaasha degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir agaasimiyaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ujeeddo wargelin gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay muhiimadda biyaha iyo deegaanka u leeyahay nolosha aadanaha markuu arkay baahida loo qabo horumarinta biyaha gobolka Banaadir markuu arkay baahida loo qabo la socodka nabaad guurka ku dhacaya deegaanka oo ay sababtay xaaladda isbeddelka cimilada sida El Nino taasoo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay ama ku reebtay dhammaan nolosha aadanaha iyo deegaanka gobolka Banaadir markuu garwaaqsaday mas'uuliyadda ka saaran samata bixinta dadka dunyada iyo deegaanka gobolka Banaadir markuu la tashaday khubarada biyaha deegaanka isbeddelka cimilada wuxuu go'aamiyay qodobada soo socda in dhammaan ceelasha biyaha bixiya iyo shirkadaha biyaha safeeya in laga hubiyo tayada biyaha ay bixinayaan iyadoo loo marayo sheebaarka dowladda hoose ee xamar in aan ceel biyood laga qodi karin gobolka Banaadir iyadoo aan fasax laga haysan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir waxaa wakiil buuxa ugu ah arrimaha biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada waaxda biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir sidaas darteed dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee daneeya deegaanka iyo biyaha dhammaan shirkadaha ku midooba bixinta adeegyada biyaha iyo shirkadaha biyaha safeeya waxaa lagu wargelinayaa inay si toos ah ula shaqeeyaan waaxda biyaha iyo deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamar maasanidiin dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ma ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab sax ma yahay fiilooyin guriga ku jira fiilooyin sax ma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab sax ma yahay aada waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarsan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo saaray dalka ma ogolaanka in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daaya